waxaa jiro shirkada Bollywoodka, waxaa jiro shirkada Hollywoodka, waxaa jiro shirkada fara badan oo filmaan sameeya. Marka hadda labadan waxaa la dhahay anima aan ogeyn, markii ugu horreysa maqlaya shuruucdooda waxay ku kala waxaa loogu meesha ay ugu tageen waa isjeclaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duur wanaagsan, waxkasta idinta wanaagsan, muuqaalkantida caafimaad ku daawanaysan ilaa idin ziyaadi shadiyad murugsantiin murugta Allah idin qaada alxamdulillah rabbil caalamiin. Anuguna caafimaad qaba xoogaa, maalmahan waxaa inuu da-ay roob roob yar insha allahu tacaala, meel yaroo gaabanamaan usii socdaa oo Muqdisho xoogaa yar ka baxsan insha allahu tacaala. Intaa ka bixin waxaan jeclaysta in halkan video aan idinkugu soo duwo videogaas oo aan kaga hadlayo walaalahay, anuga walaalahay dadka social media ku jira waa walaalahay ha xoogaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo isqabqabsi yar dhanka social media ka socda oo walaalahay anaga markii aan isqabsano waa dadkiina soo dhexgali lahaa oo yacna kala dhihi lahaa. Anagana waxaanu isku arkaynaa inaan nahay dadkii ayagana kala dhexgali lahaa oo dhiilaadii shabta hala dejiyo. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo adinkuna horwaad u soo aragteen. Waxaan rabaa horta isma dhaanto inaan halkan ka salaamo isma dhaanto ATN iyo isma dhaanto show. Waxaan rabaa qofka waa loo qiraa wanaagiisa, weligaa allaha qofna lama xasdo, qof walbana horumarkiisa ama waxa uu qabtay waa la sheegaa. Isma dhaanto anaka waa dadkii nagu dhaliyay in magaalada Muqdisho aan riwaayad ka sameyno, waa dadkii nagu dhaliyay magaalada Muqdisho anaga inaan riwaayad oo maamul shortiyo aan bilaawno inta janaal ee YouTube ka jirta Muqdisho haddii aan qaldaneen. Marka waa dad aad u wanaagsan oo wax badanna soo qabtay. Marka waxaan arkay videoyo dhowr ah oo isku dhagan yihiin oo ay seesheystaan walaashii Shacni halkan agsalaama madax baa ii saarantaa. Runtii Shacni waxay iga dhowdaa gabdhaha YouTuberska meel kasta ay joogaan, waa qofka keliya ii dhow Shacni. Un walaashay un ku salaamaa. Iyo sidoo kaleeto Abwaangeesi oo asna ah saaxiib aad u wanaagsan oo Muqdisho aan ku kulannay oo waqti aan wada qaadanay, iyo walaalkay Kaafi oo manajaro ka ah isma dhaanto ATN iyo isma dhaanto show. Marka un arrinta waxaa soo bilaabatay kadib markii laba qofood oo anigu markii ugu horreysana ani markaan arkayay wallaahi waxaan ku arkay videoga oo laisku haystay only waxaan arkay Shacni oo wareysanaysa arkay beenta allow necab yah runta allah igu jecel. Si kale maba u arkin ani inta badan isma dhaanto show iyo isma dhaanto ATM labadoodba subscribe way ii saaran yihiin. Laakiin xaqiiqda fiican ani Big Bro iyo Kaafi Cabdi haddii aad template ka waayo ma daawanaynin, xaqiiqda wanaagsan xumaan igama ahayn oo inaan dadka kaleetan aan necbaana ma iga ahayn. Laakiin kaliilaab waxay ahayd waa oo ani sida ila tahay inaan kaga hadlayo un xumaan ayaan lii arkin. Haa, then se sida uu ahayd Shacni oo aan arkay oo gabadhii wareysanayso waxaa la dhahaa hadaan qaldaneen Abwaankaas magaciisa ha Abwaan Ayn iyo gabadha kaleeta idana adi wa magacay islaaleh dareen ha dareen sorry igara la naqda xumaanna igama ahan. Waxaan arkay Shacni oo dhahayso waxaa looga soo buriyay meesha oo ugu soo tageen ama ay ugu soo baxeen waa isjeclaadeen. Un adduunka fiiri, waxaa jiro shirkada Bollywoodka, waxaa jiro shirkada Hollywoodka, waxaa jiro shirkada fara badan oo filmaan sameeya. Marka hadda labadan waxaa la dhahay anima aan ogeyn, markii ugu horreysa maqlaya shuruucdooda waxay ku kala waxaa loogu meesha ay ugu tageen waa isjeclaadeen. Ha isjeclaadeen muxuma shuruucda meesha u tiilo waaye. Okay, saas bay ka tageen. Shacni baa soo hadashay, Shacni waxay rabtay soo sheegtay, haddana Kaafi baa soo hadlay. Kaafi wuxuu soo qaatay asna video oo leeyahay anaa soo saaray, anaa aan ka dhigay, anaa soo aan bixiyay. Horta Kaafi midaas waa ku qaldan tahay. Maanta caannimadu ama qofka markii la soo saarayo annaga waa nala soo saaray, adi waa lagu soo saaray, ilaahay kuma darnaaday. Dhammaan dadka social media ku jira qofba qof baa soo saaray. Hadduu xataa qofkaas qof kale soo saarin taageerayaasha baa soo saaray. Marka Kaafi midaas ma ahayn mid wanaagsan. Laakiin sax waaye directorka meesha adiga ah, directorka isma dhaanto adiga ah, laakiin ma qurux badneen inaad dhahdo anaa soo saaray. Waa loo jeedaa un wax weliba maanta dadku commentiga bay ku sheegayaan oo qoraal ahaan bay kusoo qorayaan, wax qurux badna ma ahan. Marka haddana waxaa soo hadlay Abwaangeesi. Abwaangeesi anaga dhan waxaan ku baranay isma dhaanto, Shacni waxaan ku baranay isma dhaanto. Taas cid diidi karta ama cidda fari karta ma jirto. Laakiin qof waliba wuxuu sameeyey horumar, qof waliba wuxuu sameeyey dhaqaaq, qof walibana wuxuu isku arkay inuu asu wax qabsan karo ama meel uu kasoo muuqan karo.
marka abangisna waa daawaday si wuxuu u hadlayay nin aanan waxba ogeyn oo sharciga meeshaas ka jirana aanan la soconin. Maanta kambani shuruuc uu soo dogsan karaa, shuruucdaas oo ah shuruuc hebel hebel aan noo taalo, qofkii ku cadgudba calaa duul buu baxaa. Marka abangees aan muuqaalkiis markaan daawanayay sisibay wax iila ahayd, laakiin kaafi markaan daawaday ayuu wax walba ii cadaadeen in kaafi ay soo degsadeen qorshe ah, qorshahaas in laba qof oo isma dhaanta ka mid ah aysan isjeclaan karin. Sax waaye, jecelku kaafi ma diidi karo, waxaas oo diidi karana maa, laakiin shuruucda meesha taalo, haddii gabar isma dhaanta ka tirsan uu ku daqramo ama qof kale xataa af soomaali cusub ee baran uu ku daqramo alashaan oo isjeclaadaan, way ka tagayaan meesha. Gabarna haddii wiil isma dhaanta ku daqranto iidana meesha way ka tageen. Marka sidaas bay ahayd, abwaan cayn iyo gabadha kaleetana waa loo sheegaa la dhahay in aysan ku xadgudbi karin shuruucda u degsan isma dhaanta ATM. Okay, sidee ahaataba ama sidee noqotaba wixii dhici lahaa way dhaxeen. Gabar kaleeto iidana laleeyahay magaceeda iga maqan igu dhex wareegeyso, iidana meel bay kasoo hadleysaa laleeyahay oo caytamaysa qaylinaysa, horta mid ogaada Soomaali maxamedey kaafi iyo big baro waxaan idin leeyahay, horta maanta un adduunkan waxaa loo joogaa waxay tahay in wax lawada qabsado. Maanta adduunkan waxaa loo joogaa waxay tahay in wax lawada qabsado. Maanta un maanta hadii laisfahm waayena in banaanka la kala maro aada bay u qurux badan tahay. Marka unaan Ismaaciil ahaan ah, waxaan rabaa talo iyo tusaale halkan inaan idinka siiyo, maadaama aan ahan walaalkiin idinka yar oo haddana social media aan iskula jirno. Un halka bahasha halkaasaa lagu joojiyo. Un maanta qof waliba wuxuu qabto waa la ogyahay, kaafi waxaa qabato waa la ogyahay, big bro waxaa qabato waa la ogyahay, abwangeys waxaa qabato waa la ogyahay, shacni adna waxaa qabato waa la ogyahay. Marka maanta waxaad tihiin afar qof oo lajan ah oo maanta ka dhex tilmaaman social media-ha. Shacni meel bay iska soo saartay, abwangeysi as meel buu iska soo saaray, kaafi big brona weli way nool yihiin, way taagan yihiin, meel bay iska soo saareen, ayagana waxay diyaar u yihiin inay wax kala soo saaraan. Marka kaafi aan daawanayo asoo dhahay qof dambaba inaan soo bandhigno waa ka shalaynayna, brada yaa laga shalaynin. Maanta anaka qofkii maanta lasoo saaro ama qofkii maanta la qabto wuxuu is diidi kara maanta. Dadku waa markaatiyaal nool, maanta dadku waa markaatiyaal nool oo maanta wax waliba og, maanta wax waliba arki karaan. Taariikhduna sideedu isma qariso. Marka insha allahu tacaala waxaa rajeynaa kaafi, shacni iyo abwangeysi ay daawanaysaan, waxaa rajeynaa bahasha halkaas in lagu joojiyo oo walaaltinimadii aan la ilaabin, saaxiibtinimadii aan la ilaabin, meel wax lagu soo wada cuni aan la ilaabin. Marka waxaa rabaa inaad caadi noqotaan insha allahu tacaala. Tani waa adduunyo. Maanta fiiri, abwangeys wuxuu ku nool yahay Turkiga, shacni waxay ku nooshahay Turkiga, shalan waxaa wada joogteen hal meel, hal magaalo. Midkiina ma ogeyn maanta in qof kale meel kale aadayo, midkiina ma ogeyn maanta qof kale inuu nolol kale galayo. Laakiin inshaallah waxaa la ahaa dad lisbarto walaalo ah oo lisla joogay. Tusaale ahaan aan idiin soo qabto anigo walaalkay Xasan Mustafa Isaa Xasan Toob, dad tiima ahayn hal meelaan wada joognay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa isfaham weynay. Maanta waa kana ana meel baa joogaa, walaalkayna meel buu joogaa, cuqdadna ma jirto. Waxaana waxay ku qurux badan yihiin in caadi ay noqoto oo aan lisdhihin anaasaan yeele, anaasaan yeele. Marka Soomaalideena hal midaa ka khaldan. Maanta hadii lagu dhaho qof hebel ku soo saaray, ma aha inaad ka xanaaqdo. Ana qof baa isoo saaray, adi qof baa ku soo saaray, dhammaanteenna waxaan sugeynaa qof kale inaan soo saarno. Maanta fiir, aan dad baan soo saaray, shalan aan qof baa isoo saaray, laakiin maanta aan dad baa soo saaray oo maanta caan ah oo la yaqaano oo magaalada ayaga maana qof kale aansan jirin. Haddana saasay tahay, ma ku daba dhegni oo ma dhaho anaasaan yeele. Laakiin dadku waa markaatiyaal nool, wax kasta way ogyihiin, wax kasta way arkayaan, wax kastana way soo sheegayaan. Marka waxaan idin leeyahay xumaan yaan loo arkin videogan, waxaan jecel halkana ku gabagabeeyo insha allahu tacaala. Xoogaa yariis oo waxaa iska jira waxaa waaye maalmahan caajis ama culays culays aan iska dareema ani xaggeyga ah. Insha allahu tacaala ilaahay inta culayska ahay culayska allah ka qaado, inta xanuunsan caafimaad tam allah siiyo, inta murugsanna murugta ilaahay inuu farxad ugu bedelo ayaan jeclaya. Duu ilaahay yiraahdo. Xoogaa yar waxaa rabaa magaalada meel yaroo ka baxsan oo buleedka Muqdisho aan rabaa inaan tago, arrimo ii khaas ah aan rabaa inaan kasoo fushado. Ma ahan wax YouTube ku saabsan, laakiin wax ani personal attack ama personal khaas ani ii ah. Laakiin waxaan jeclaystay videogan inaan soo duubo. Xumaan yaa loo arkin, qof ma aflagaadeynaayo, qofna ma caynaayo. Dhammaantiina wax waliba waxaan idin leeyahay, shabta hala dejiyo. Kaafi Cabdimaayo, big bro, big bro,
ilaa kuma darnaade abwaan geesi iyo shacna biib maanta waxaa tiin dadkii indhaha u ahaa isma dhaanto kaafi iyo big brown way akhrisan yihiin maanta shacni iyo abwaan geesi inay indho u yihiin isma dhaanto inay isma dhaanto indho u yihiin insha allahu tacaala sidaas indhaha ugu tiin indhihiin ugu sii ahaada khilaafkana hala joojiyo ad baan idin jeclahay muuqaalka halkan ku soo gabagabeyna insha allahu tacaala intii aan soo hadlayay haddii xoogaa xumaan haddii aragteen iska kii caafiya muuqaalka xigantan isugu iman doono xadiinka ka tegaya sidaasi nabadgelyo.